شعبك وانت قادر قف قصدك هايك ديلي لما نرحيو دالي يا راي لما شعبك وانت قادر قف قصدك هايك ديلي kulanti wanaagsan ikhyaarta hawada naga daawanaysay meel kasta aad dunida dacaladeeda kaga nooshihiin iyo goob kasta aad ku caweynaysaan iyo saacad kasta ay idiin tahayba waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh daawadayaal caawayto waxaa ka dhacay carada ingiriiska great britain xaflad aad iyo aad loo soo abaabulay oo u qiimo badan oo lagu taageerayo madaxweynaha ku meelgaarka ah ee khaatuma istey dalla hayba cagalule ku magac dheer iyo guddoomiyaha baarlamaanka cusub cabdulaahi jaamac xasan cabdulaahi baydhabo iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad cabdirasaaq maxamed dirir raalliga ahaada waa guddoomiyaha koowaad cabdulaahi cabdirasaaq maxamed dirir waa guddoomiyaha koowaad guddoomiyaha labaad waa yuusuf shirtag baa la yidhaahdaa guddoomiyaha kale daawadayaal caawayto xafladan ilyartaa isqabatay waxaana looga yimid all great britain great britain baa looga yimid daafaha uk baa caawa looga yimid xafladan taageerada ah oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha ku meelgaarka ah cabdulaahi cali haybe cagalule waxaana xafladan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan soo abaabulay gabadha aad iyo aad u sharafta badan oo la yidhaahdo sahara cali dheere sahara khaatumo iyo asxaabteeda kale oo ka soo jeeda gobollada ssc khaatumo waxaan jecellahay barnaamijka caawayto dad aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf leh oo ka yimid daafaha magaalada london iyo bannaankaba
عاوت سوي مد خطبين عادي عاد مارت أبدا قبل أي ركبة خطبة وهرسا إن كسر دويو خضر محمد جاس أو أه كتوميها لندن كسر شيرا ستيت كماخر وحان عاوة أنا أقولكها الله يا مجا عين تسمع شعل أن ربائنا هل كنت هنيت يبقادين قدره إن عبد الله علي هيبة مدحوينا عصبة خاتمة ستيت وحان لنا مثلا مدحوينا وحان هوس لوينا كعمفرا هدانو نها شالي دري يو كي أما هدانو نها أنت سمع شعل نكلي هذا عبد الله وان اللغوية قانو هرتا مركورة إن أخلاق وان اللغوية قانو سومالي نمو وإن لغو يقانو أفكيسة يأدن كيسة أنت متقانا تيران كهي إن آدو بسو تشيدة آدو تشعشاي مركا وحانو لاني مدونة مدحوين إن أنكو أه إن ديغانا دا أن كافو غين وحانو كوغو حنبليين إن متقانا حلك عصبه لغو ديبي وحانو نريان لحين إلهي هكوفو ديو ماها حل إن يرماها وحل كاقباحان كرتي وحل كاقباحان متقانا إن إنا كوغو دعينو إن أمد خاتمنا وحان oranayna in muddaad lagu soo jiray hawlaha lagu soo jiro hawl yar maaha in abdalla cali haybe waa ninki mataqaana khibrad in fikrad iyo kartinimaba u leeyahay mataqaana xilka idin hayo ninka halagu taageeray xilkiisa cusub aan u leenahay waxaan ugu ducaynaa hadaan nahay umada Soomaaliyeed ee halkan joogta caawa in khaatimo iyo umada Soomaaliyeed ay ku waartay bashbash barwaaqo aad baan idin mahadnaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh masha Allah aad baad mahadsantahay waxaan kala caawa ku soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad marti culus oo ka soo qayb gashay taageerada madaxweynaha cagalule Cali Daahir Seed ku soo dhawow Cali Daahir Seed oo ka soo jeeda dowladda Puntland بعد السلام وحين عاوز كوغني ان مدحويني عبد الله علي هيبي ونانيسي سطاي عقلولي مدحوينها مدحويني كوغي هيربولان سيموغوين bay xafladii suugo horeysa uga soo qayb galeen elanna ka dhacday midaan madaynin lamana malaynayn inay ka soo qayb gali waayaan madaxweyne Cabdalle Cali Haybe waxaanu ka rajaynaynaa kow فرسكاس هلكا مرايا قيمي وين بو كفديا وفرسكي حريي دلكا وي لما قميسن فرسكاس ولي لما قميسن قلنا ما انا ما اعرف لونا فيلم معايو انا اذا عضو وقلنا ما مال لقو قنيا هي ولي ما تشوقي الى هين ما قمينن تعصوا ما لبا كفي لا يسوي ووحى خاتمو Soomaali ka filayso waa faraska qiimiga uu lahaa qaatumo inay la timaado weeyo annaga hartii waxaanu ka filaynaa qaatumo inaanu isku dhiignahay oo isku dhiyeenaynahay ayaanu ka doonaynaa kow محمد هرتي وحي خفل لنا يان خير هود ويان طبعا حل دبان انا نكهل له وانا لكسي من سوى حلقة تيم معهم قاتومو يدات كيود ولي قيد قول من نقن من نقن دونان ادي تراه واقو موبيد يغا قنع بانو لين سببتو وحي لهاي قول نمكة ديري يوي صباح قرتين معهم صباح ساكتلي بعد حوينها عصب بعد لما كعصب
waxaanu ka rajaynaynaa khilaafka in la iska ilaaliyo, in dadka la mideeyo, in meel la isugu yeero. Midnimada Soomaaliya waa muqadis, waa wax aan marnaba laga hadli karin. Khaatuma taasay u taagnayd, Soomaalina ugu taagnayd, uguna qaybaysnayd, uguna sharafsanayd, faraskaasaana tilmaamayay tilmaanna waa taa waa ka rabnaa. Shirka odayada dhaqanka ee lagu ballansan yahay waxaan ka rajaynaynaa midnimo. Midnimo Soomaaliyeed baan ka rajaynaynaa, midnimo khaatumaan ka rajaynaynaa, midnimo ehelkoodaan ka rajaynaynaa. Laba cadow oo hareeraha xiga ma jiraan. Soomaalidu waa mid, cid allaale iyo ciddii wanaag rabta wanaag baa lala wadayaa, ciddii xumaan rabtana maalintaa waxa dhacay unbay ku eg tahay. Dadka Soomaaliyeed ha midoobeen, midnimadu ha raagto, waana muqadis, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad Cali Daahir Seed, maasha allah, khudbada aad u qurux badan baad jeedisay, iyo Khadarba, Maakhir iyo Puntland iyo Khaatumo, aad iyo aad waa soo dhaweynayna, maasha allah. Waxaan leenahay kolley, anigu shaqsi ahaan aad baan u garanayaa madaxweynaha Khaatumo, Cabdullaahi Cabdalle Cali Haybe Cagalule. Waxaan is dhihi karaa waa nin hogaamin kara caqabadaha maanta jirana, ka saari kara, mideyn karana beesha Siciid Harti meel ay ka joogaanba dunida dacalladeeda. Waa nin midayn kara, waa nin isu keeni kara. Ilaahayna waxaan ka baryeenaa Khaatumo isteed inay noqoto lugaheeda isu taagto, ay noqoto Soomaaliya waxay noognahay after burburkii maaragtay, in maaragtay reer walba bugcadiisii maaragtay uu maaragtay soo waabtay. Marka waxaan jecellahay maaragtay dadka ku dhaqan ama Puntland ha ahaadeen ama reer Maakhir ha ahaadeen ama reerka beesha maaragtay Sool iyo Sanaag iyo Caydagta ha ahaadeen, dhammaan reer walba maaragtay inay helaan xaqooda ay u leeyihiin isutaagga dowladda federaalka ana ay qayb ka noqdaan. Waxaan u yeerayaa gudoomiyaha garabka haweenka ee magaalada London UK, Nadiifo Nadiifo Qaran, ku soo dhawow. Dhammaan walaalihii qiimaha iyo qaayaha lahay ee xafladan lagu taageerayo madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, walaalihii soo qabanqaabiyey, waxaan leeyahay ay ugu horeyso walaasheen Sahra Cali Dheere, Sahra Khaatumo, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka qaranka Soomaalida ee UK, waxaan mar kale u mahadcelinayaa wariyaheenna qiimaha badan walaashay Ismahaan iyo weliba mas-uuliyiinta sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladan muhiimka ah ee lagu taageerayo madaxweyne Cabdalle Cali Cagalule iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay maamulkan Khaatumo State ee shanjirsaday 5 sano ayaa u dhammaatay. Khaatumo State waa dadka u dhinta mar walba magaceyna ummadda Soomaaliyeed, waa dad u taagan mar walbaba muhiimadda iyo midnimada iyo isfixirka ummadda Soomaaliyeed, waa dadka mar walba leh Khaatumo waxay u taagan tahay calanka buluugga ah, waa dadka u dhimanaya mar walba wadaniyadda iyo qarannimada, sida walaalkaygu hore uu ka dhawaajiyey faraskaas ee aan weli la gumaysanin waa faraskii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Aad iyo aad ayay muhiim noogu yahay faraskaas, iskuullada ayaana loogu soo dhigay. Muhiimaddana waxay ahayd in taariikhda Soomaaliya diyaaradaha waddanka ugu horreeyay ee lagu duqay inuu ahaa waddanka Soomaaliya, especially Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu u halgamaayey waddanka Soomaaliya, uu ahaa mas-uulka ugu horreeyay ee lagu duqayo diyaaradaha. Taariikhda soo jireenka ah ee Khaatumo lama soo koobi karo. Anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, especially maamul goboleedyada Galmudug State, Hirshabeelle, South West, iyo weliba gobolka Banaadir, iyo weliba Jubbaland iyo Puntland oo aan leeyahay,
دمان وحي عاول سوي مدى وحي تهي مدن مدى ومدى الصوماليات إيا ولبا صومالي إنا تهي ون نيشن أما هل قرن أما هل أمد أو أنكلوغ إينين إن وحن كسو قبا قبين إيا أنيق أو سيقارا هل كان سلام وقدر إيا دولة دينا فدرال كأه وهو قاميو مدى حوين فرماجو إيا رئيس وسارة قير إيا ولبا وزير دا حل دبان دا إن قدوميها أقل كسر قدوميها أقل كهوسة إيه وليبا ومشعب كالصومالية وحان لأي هاي إن أدقر بإستاكتان قاتومي إستيدو الصومالية ومامل كشانت سنة صور إسنا أتاقن من نمال الصومالية وده جيرك الصومالية أتاقن دولة دي نقيمة هاله فدرال كأف وهو قامية مدحوين فرماجو وحان لأن هاي سي أن أرقنو تاقيريد دقاتومي مروال بإلا شان سنة أتاقن على قاس بلوغة إن أدنكونا أمو جسان سي كالقعيل له إن أي هلان مملكو ده ما دام أي مدنيهين إن وحان هدنا أن لا يهي مركلة إيو مرلبات مدحوين عقلو له أما مدحوين عبدالله علي عقلو له إيو قدوميها بارلمان كي يكو حقين كي سيقاتو ميستيد هنبالي أيان إذن لين نهي مقع أمد الصوماليات وإذن تاقير سنتهي أمد الصوماليات نمر والبوة قرب كينا آد أيان إذن كوكومي هذي علينا إياه لما ولالي كليسو كسو قيب قلي إيو ولالي سو أباب لبا هذا أمها سنتي لمانتي أهد بعض أمها سنتهي نظيفة قران وآه قدوميها هوين كقران كا يوكي وحانو يريا سهر علي دير سهر خاتمو وسمايسي حفلة دان آهد كوغر حضا بضن سو أباب الشي أهنا قبل يسوسو شرح ضي وكسو تيد سولي سناقي عين مدحوينها خاتمو سؤال ده هو سارة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدناء يوم مروي ندت كميشة السهويمي وان سلام يا سلام تسلم كان بيقول سلام يا عاوحين السهويمي حفلة دلاني نبع عادية هاي وصومالي أوراني كسو قيب قشي تولان شبلان صاد وستي إن قال مدوب إن هيشبل له دولة فدرال كا إن والله ما كلامنا جو حال الله وي متانة هي وجوه رأي إن أنا متانة هالنهاي سياسة يا دكان كا يا وده دلشة ما خيرستي هذا لقمن هذا هان مبشو هالك مركا أنت هلا وسي قدبو أو هالك واحد نستقلني مي إن حفظ الله عبد الله علي هيبة مدحوينها حط حلاشة شعب كيرير خاتمه سدي إن غروح لبضنا أي وصاد بنام بحين إن وين صامالي واحد نمغلي تري فرماشة هي جاية لكن واحد كذا عداي عقلوا لي جاية وعيد السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله آديات والسلام أنا سهر علي ديري ودوشتان هذا الكذا إيو مارة قوامة هذا كمحان ويريا إن قبضر لي راهدو إن عرفون عرفون عبد بلل أو ألف تجاذو تروح عن دونيا إنا إنسو سوشر رحمد حوينها تشبرلان halkaan waxaan ka salaamayaa mudanayaasha iyo marwooyinka ka soo qayb galay xafladan sharafta badan oo caawa lagu taageerayo madaxweynaha qaatuma state abdalle ali haybe waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow xilka lagu doortay allah kula garab galan leenahay aniga oo ku hadlaya magaca gabdhaha jubaland iyo gado waxaan leeyahay soo dhawow baan ku leeyahay soo dhawow ilaahayna xilka ku fududeeyo ummadaadana daacad u noqo daacadnima horumar lagu gaaraa daacadnima wada ku fureysa waxaan ku leenahay caawa xaalka UK waa abdalle hal ii geeyo marka soo dhawow baan ku leeyahay walaal ilaahay xilkan ha ku fudeeyo xalfadaada dambe iyo calaamasaarkaagana waan joogi doonaa insha Allah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aadiyaad aan farisha ma qabna faan noole caawayto aadiyaad
إن يرتاح صبت عاوة حفلة وحفلة الأسكار كي عاوة وما هبينا حدا تاريخ ذن وصدح يتبنك بشا أغوص لبضكون يو تضبية تبنك إن عاوة تآد يا آد بالله بدن يحي إن تاقير إن عبد الله علي هيبي عقلو لي يو قدومي يحكو بادو بارلمانك يو قدومي يحكو يا دمان شعبك كسوت شيء خاتم الستيد وحنا همبليو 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 وحنا ويا ريا يضنا قبضة مارتي إنه جاي قبضة مارتي كو ما عوضي ولي كان بين كنا وجوش رتاعنا مدحوينها خاتم الستيد نقطو سهر خاتمه قبضة يضنا هو مدحوينه كل حجين كا خضرة حسي بالخضرة سايستحق قلت لك يا بعد وحنو ملاينا يا إنا يا أبو باسكي هيا كسرنا السلام عليكم دماء وايد السلام يا أنت ماشي سقطتمي هي كتمي لندن يا أوتسايد كذا بقى دماء وأم هنقينا and waxaan doonayaa inaan halkan uga hambalyeeyo madaxweynaha cusub cagalule aan waxaan leeyahay madaxweyne waan ku naqaanaa oo ninna u cusub ma tihid oo madaxweyne ku xigeenkii hore ahayd isla markiina waxyaabo badan baad dareentay oo aan ku rumaysan weynay لكن هذا وح عداتي وح الله لي وحي الشيء جرتي إنا رمتهاي أيام ما أنت عداتي مركا وح عندوني يا إنا كل در دارمو إن أرتا نقا كير دل بحنت مدين لها مال الله لي مش أي شو جان إن محيا هاي إن أدو سيد يسوع يسوع بيسوق محلي رسو حقدا مركا اوغونا ددك كوحيغا يا ددك آن كوحيغين وعينا كوكا لسواعيين وادي فهم يسابا نمالين يا مشان كهالليو وعينا دوغاتا ددك كوكا كوحيغا يا كوكا آن كوحيغين يا اسكوميد كو نقونين وادر دارن كوكوباد طلبات وحوية ان دولبهانت سيدان اوغنا هاي مانتا او نلوغو عايا وليبا een inuu midba dhinac jiro laakiin dad waxaa jira aayaha iyo mustaqbalka iyo future ka dhulbahanta leeyahay iyo wanaagii hore uu lahaan jiray iyo sharaftiisii doonaya inay soo celiyaan ilaa iyo inta wiil ka harayo taana ogow oo haniyad jabin waan ognahay in dad badan websaaryada wax ku qoraan لكن هنيت شابين أيام كلها يهاي هانا مارين مدحوين ياشي كاهو ري ماشي أي مارين هم مارين إلا يا كاردigo كيم مدايا إلا يا كاردigo كي سكينا إن أدار كان علي وحن لا يهاي أدار علي يو تذكر دنو كوا دار كان إسكت دار دلبانة أمد أفك سومالي كأنكو هذا لو أيا كلها يابن أوكو أركتا إن أتخلدن تهاي een sahara oo ah madaxweynaha mustaqbalka khaatimo 4 sano soo socota sahara cali dheere iyo anigoo ah madaxweyne ku xigeenka guuto koobaad waana soo soconaa gabdhihiina diyaar garooba salaamu calaykum dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa intiina timi salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maasha allah khadra xisaad baan ku salaamayaa قلت كوباد وادو جيتان مضحضا وحقرتك أقوانيهنك وضياشا اسمضا اسمه سوچرين ودن كوكود السنيهي وحنا من سنة هاي صدح يتوانك اسنو بيشو كسو جيدو هدي اي مان تيتو ارين تاسين اي دحقلان او ماركتي اي كسو ساران ماركتي نبض برواقو دچين اس افقرت بان الله وين واحد كبر ينا اسم مدنا نقول بقعدنا يا واحد قرط كوب بقعدنا يا قوت كوبات كوب بقعد كوب بقعدنا يا
إن ما أردت قعمها الله يسقب صدر قعمها تفرار وما وناكسنا وذا شركة وناكسنا قعمها وذا شر بي وحكو قويان قعمها وذا شر بي وحكو قويان سقارة لبطن ولك لقلم مليه صول يسناق يعين مكر لها إن يكال النقضان تفرارو مركا محان ليها عبد الله علي هيبة عقلو ليه ninkii isku keenay lahaa mideyn lahaa gacmaha la isqabsan lahaa buuhood leh laascaano talaac cudun meel kasta oo beesho ay degan tahay maanta waxaan warsan iyo war khayr qabaan filanaa hadii allaha awoodo leh uu ogolaado waxaan rabaa caawayto iyaduna halkan khudbad aad iyo aad rabta qeymada inay ka jeediso sawada daahir sawda soo dhawow oo ka socota dowlad goboleedka galmudug soo dhawow sawda waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Fatuma anigoo ka socda galmudug assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal magacayga waxaa la yidhaahdaa aamina xasan cusmaan waxaan u shaqeeyaa urur ay sahra qaatuma ka mid tahay oo ku yaala xaafadda Fulam caawa halkan ayada iga casuntay waxaanu ime inaan taageero buuxdo iyo kalsooni buuxdo aan siino madaxweynaha cusub ee qaatuma stay cabdalle cali haybe inaan cagalule inaan caawa aan siino taageero buuxdo ayaanu caawa halkan isugu nime marka saxrana way mahadsan tahay ayada isku soo dubartay xaflada quruxda badan aad arkaysaan marka alxamdulillah shukru waxaan rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa haddii ilaahay idmo waana ku faraxsannahay in ay jecel yihiin midnimada soomaaliya iyo soomaalinimada ayaana caawa u nimid inaan ku taageerno marka guulayso ayaanu leenahay mar labaad guulayso cabdalle cali haybe asalaamu calaykum waraxmatullah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته داود يا العاويتو انت اسان كسو قبقبيننا حفلة ديني عاوي تاقير ضاهيت ولو قبتي مدحوينها عصب كميل قاركا عبدالله علي هيبة عقلولي مدحوينها كميل قاركا خاتمة استيد ايوه gudoomiyaashiisa baarlamaanka baarlamaanka koobaad iyo labaad iyo saddexaadba dhammaan waanu u hambalyeynaynaa waxaan kaloo halkan uga hambalyeynaynaa dhammaan shacabka ka soo jeeda Fatuma Estate meel ay dunida dacladeeda ka soo jeedaanba waxaan leenahay midooba gacmaha isqabsada waxaan kaloo leenahay aan aad iyo aad u salaamayaa isimada mar jecel loo noqdo oo soomaalida ah oo weliba aynu wali ku jirno 4.5 soomaaliya ay wax ku qaybsatay waxaan doonaynaa insha allah in maaragtay aad ka soo muuqataan golayaasha soomaaliyeed meel kasta maaragtay aad ka joogtaan dunida dacaladeeda aad gacmaha isqabsataan waxaan ku soo gabagabaynayaa aan u hambalyeynayaa madaxweynaha federaalka soomaaliya madaxweyne farmaajo iyo khayre iyo dhammaan maaragtay dowlad goboleedyada dhammaantood waan u hambalyeynayaa madaxweynaha puntland madaxweynaha galmudug madaxweynaha jubbaland madaxweynaha koonfur galbeed madaxweynaha hirshabeelle dhammaan madaxweynayaasha soomaaliya oo dhan oo dowladda federaalka hoos yimaada dhammaan waan u hambalyeynaynaa waxaana leenahay meel aad joogtaanba soomaali weyn allaha badbaadiyo allaha xafido guul iyo gobonnimaan leenahay Fatuma Estate guul iyo gobonnimo guul iyo gobonnimo guul iyo gobonnimo meel kasta aad dunida ka joogtaana gacmaha ha la isqabsadaan leeyahay barnaamijkii xafladii aad ka u quruxda badnayd oo caawaytana lagu taageeraya intaasaan ku soo gabagabaynaynaa waxaan idinkaga tageynaa taqwada ilaahay iyo tubta toosan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh